marka qaarkood waxa la madaxweynuhu wuxuu tagayaa daana tiin la dhaqdhaqaaqa wadankan waxa noo soo kordhaya ma jiraan dadka xeer ka iraahdo arrinta doorashada dabcan Puntland waxaa hadda dib uga bilowday doorashadii aqalka hoose iyadoo la qoondeeyay qaybtii haweenka waxaa maqlayaa warar tiro badan oo leeyahay dadna ay leeyihiin gabdha ma rabno waxay la tahay waxaas wax la aqbali kara ma aha gabdhuhu dadkay ka mid yihiin boqolkiiba konton dadka Puntland ku nool gabdha weeye xaqoodana lama inkiri karo cid isku dadan in kirtana kama yeerayno odayaasha ka hadlay TV-yaasha meelaha ka nacnacle waxa weeye waxay ku hadlayaan sax maaha waa huba qaar badan oo kamid ah $100 oo gabar soo dirtay ayay ku nool yihiin marka boqorkooda intuu xinda ku soo marso intuu banaanka soo istaagay gabar ma aqbalayno ma yeerayno magsaxna maaha magarad waana soconaya dawladuna go'aanka ay gaareen guddiga doorashada ayaa saxa kaasa lagu dhaqmayaa kaasa lagu soconaya cidii ka hartana waa ka hartay oo ka gudbayna andagu cid loo joojinaya ma jirto saasna u sheegayna waa انت هذا شو عيد مسلمات الله على قبطي او سؤال له سمي مجرته او تدور خلاص haddii musuqmaasuq laga hadlo ama cid wuxuu loo sameeyana qolada eedeynaysa waxa la oranaya siyaasadeynaysa qoladiina ka jawaabaysa waxa la oranaya siyaasadeynaysa waxa hal fikir oo ku kooban musuqmaasuq waxa ka dhamanaysid waa maasanta iyo wixii aad u maasanta waxa weeye ma aqbalayna musuqmaasuquna hadda cid aqbalaysa ma ay jirto cid ay ku cadaataan kula hay'adaha dawladda baa jira Puntland ay leedahay arrimaha qaabilsan hanti dhowr baa jira hay-adan oo hay-adda la yiraahdo astaynta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa jirta iyagaan u daynaynaa laakiin cid ay ku soo eedeeyeen anagu aan la sii daayo ma jirtaan u maraynaya hadday soo eedeeyaan oo maxkamad oo sharciga la keeno qofkii musuqmaasuq loo helaa dabcan waxa weeye waa inuu sharcigiisa uu mutaa waan ku maasantaa waa sax weeye waa loo baahan yahay wax loo baahan yahay weeye inaanu transparency accountability ka jirta dalka waana bogaadinayaa maalintaas la dagaalanka musuqmaasuqa wax wanaagsan weeye anana Puntland ahaanday waa khasab inaanu wixii musuqmaasuqa la dagaalamo wixii qabka la qaban karo aad baan maasanta guddiga doorashada waxaa joojisay iyadoo shaqadii wadaan xakasay si Soomaaliland arrinteeda go'aan looga gaaro ilaa 3 xubneed oo 10 iyada helo haddana guddiga shaqadii way bilowday oo doorata u tagnay iyaga dabcan kama jawaabin laakiin maxaa isma diidaya walaalkay waxa weeye Puntland waa ka qayb galaysaa doorashada kana harimayso dan ku jirtaana ma uma jeedo in la yiraahdo 48 xubnood Puntland ka imaanay doorashada ka hareen anagu isbedel baa dalkan ka rabnaa isbedel sax ayaan ka rabnaa dalku isbedel buu u baahan yahay isbedel madaxeed buu u baahan yahay isbedel leadership buu u baahan yahay marka Puntland ka qayb qaadanaysa dhanka kalena waa ay raadsanaysaa xuquuqda waa u raadinaysaa dadka ehelka iswadaga ay yihiin xuquuqda ka maqan waa raadinaysa madaxweynaha mashaariicda horumarinta la xiriira deegaanka kala hadashay ma jiraan waqti cayiman oo Puntland ka bilaabayaan walaalkay wadee anagu taas ilaahay bay ku xiran tahay lana dadaal baan la rabaa anagu wixii dadaal waa suubina laakiin waqtiga ku imaanayso iyo ay bilaabanayso waa rajaynayna waqti dhow inay bilaawdaan insha Allah hadii la yiraahdo